الحين ولالهي صوماليات صومالي محمد ميل والبؤ جوغان وان سلامي وان سلامي سلام كدي سلام كدي هو يواي سلامي سلام كدي هو يدباتي سن ورفاد سن او المهدي او يرعى غور هو مساكين هو قريب حتى انا كل رفادي سبع انا وان قابطين قرب كادي قابطين قرب هذي قادين وعدو ينحب وذي قادين هو يواي عاوسين عاونتي وكم هتسنتين اجرنا اذا اسكله بشي بركه سنين ولا لو جرى نول بو خو لا بخي اسق ان با اسكله لا دفرنا مايو اسق ان با بنك اخر او دحي لعقتن اد ارقتان وا 300 او دولار انت كلنا كلي وا ادو 5000 او دولار وي لعقتن 5000 او دولار ويان 5000 اي دولار ما مقن 8000 يا 500 او دولار ما كهي 3500 يا 500 او دولار كلي وخي لو حولي لهانا ina mooyidi sawro maayo marka walaalahay muslimiinta ah in aad xiisihi aad ii qaadeen iyo walaaltinimadii islaanimadii aad ugu siiseen xayigaga xiisa dhigine waxaan idin ka codsan inaad ii soo dhameystirtaan inaad ii soo dhameystirtaan oo ii bogtaan oo abaalka israacisan oo ajriga israacisan yaan idin ka codsanaya walaalahay muslimiinta ah hadda waxa iga dhiman waa 3000 iyo 500 oo dollar 5000 oo dollar wataa gacantaan ku haysta alxamdulillaahi rabbil caalamiin darad hadaan idinku ooyay laafti iyo qalbigi uu ibogsaday alxamdulillaahi rabbil caalamiin kurbadii way iga baxday garab iyo gacal baad ii noqoteen iyo gashaan baad ii noqoteen waad garab gasheen kor allah idinka yeelo soomaaliya kor allah idinka yeelo kor allah idinka yeelo hamidowdo hamidowdaan leh hamidowdo marka waxay u baahan tahay 3500 3500 oo dollar baan hadda iyo dirtaankeed aan ku jiro iyo dirtaanka waxa wulaadi ku jirin waxa wulaadi kuma jirto biya ay leeftaana kuma jirto meel u dhaqaaqadaba waa 3500 oo dollar intiisi waxa wulaadiina waa ka goori kuma jirto intuu sheegtay waa 8500 oo dollar buu sheegtay 3500 oo dollar baa isaga hadda sidan ka maqan xawilaadiina way ka maqan tahay insha Allah soo dhameystirna marka waxa weeyaa faatixada hal ay ugu soo mara gabadhayda yar ee miskiinta ah nolol hadaan ku arko ilaahay hadduu indhaha ii saaro oo nolol indhaha ku arko waxa weeyaan hooyo iska qalbi nugul iska qalbi jilicsan baan hooyo igu soo cabaaday hal mar uu wuxuu usoo dir wuxuu usoo dir iga laalush iga lahadal iga lahadal iga lahadal bay igu wareersay berri baan kala hadlay berri baan u shibay intii uu sheegtay taariikh 10 taariikh 10 intuu sheegtay waa ta dhabtan ku hayaa taariikh 20 intuu sheegtay baa maqan insha Allah inta kala soo dhameystirmi niyada qaar u sheeg una duceeyeen tii wad ina ii soo dhameystiraan oo sida miskiintii aan meesha uga bixiyo oo aan ilaahdo muqdisho iigu soo tuur ama hargeysa iigu soo tuur aan ilaahdo aniga oo anoo arkaa oo ii timaado baa hooyadeed macaan baan ahaa gabadha aqoonnima ku soo korsan iyo weligeed aan baahaystay oo aabe iyo ehel iyo arxan mayna ku reynin in ilmahayga la ii soo celiyo yaan ka rajaysanaya Soomaali Maxamed in sidii la ii caawinayo aan la iga nacin oo la iga xiisa dhigin oo taleefankeedu waa jam taleefankana ma dhacayo taleefankani wuu qaldan yahay midnaba inaydaan dhihin taleefankii waa shakhsi waa mid kaliya dhagtaydina waa mid kaliya makhluuqaadkiina waa Soomaali Maxamed oo idin marka soon soon ku darban noqday biyo madow xali waa kaban waayay maraykan oo aan laga seexanin oo habeenkeenii ayaga maalin u tahay xali waa ka soo jeeday ku wax walba ii soo dir ku wax ii soo dir ku wax ii soo dir ku ii soo codsa ku wuxuun baa la ii soo turtuurayay intii aan soo ururiyeyna wataa alxamdulillah alxamdulillah ilaahay